مقدشو او اه عاصمة دالكا وحا صنده او دنبي اي مرتقلينيسي حرناشو ودوين مهم او اه مرستو دا شعب كا يقاديد كا قيبيه سكال دوان مدح دا دولة دا صوماليا وغوهر رايو رجل زارها دالكا ايا كا قيب قادان ايا فريتان كا ودوين كا قار اي عاصمة دا ودادا اسكو حرتا كيلمتر فور يا تربونكا ايا او قدن بيسي ميلاح لغا حانت كو حرنا لغا قاضي قار كمي دا شعبك الصوماليات ايا سيوين اسو دوويي فريتانكا ودوينكا هورتا ماانتا اذا او فرحسانا اينا اركو ودادا نوفرن صوفتو مدلر ايا او قدن بيسي افرسان هادا جامعات كو دوادا ديگن ويا ودادا نوفرن ماركن الا هاي اسكول كيجي ودادا ويحرنات لكن ماانتا اذا او فرحسانا اينا اركو waayo wad muhiimno ahayd anigu waxa aanin mooto la ah waxaan wareere jam irafaad ee balaay ishil ma sha Allah runa hada drinkii lama soo koobi karo xalay aan maqlay leedahay wadadan waxa la furay abd qasin runtii aad aan u farxay door mar ku soo laabtay galgacal oo qoxita tarabunka soo lugu jirna anagoo halkan jaamacad ka dhigana oo hada taaganahay oo limra fara ina tarbunka gaaruk soo degato ee halka soo lugu soo dareemi kartaa de adigu xiiso u socdaa dana waxa aad u baahan tahay adigu fresh ana xiiso mod laakiin waxa aad maanaysaa xiisada adigu soo kulaade oo adig dad hadda aan ugu faraxsanahay waxa way wado wana furantay toos gaariga halkaan una keenay halkaan u dina jaamacadda soo galna in la furo wadadan faa'iido badan ay nooleedahay sababtoo ah marka jaamacad amal ka soo baxna duurkii waxa tagi jirna CID-da muddo badan ay tagnay jirna gaari la'aan in illa laga tago talex mooyaan mal kasta way xirnaad laakiin hadda hadii la doonayo yani way furantahay halkaas gaari ka soo raaci karna toos ilaa meeshii nigis madiino soo aadi aad u faraxsanahay farxadeen lama soo koobi karo jid muddo badan xirnaay oo la furay ayaan ku faraxsanahay aadi aad ayaan u soo dhaweyna waa wada muhiim ah oo Muqdisho halboolaheeda ah umada dhib badan ayay ku qabeen aniga shakhsiyan aadi aad ayaan dhib ayaan ugu qabeen nin ganacsada baan ahay waxaan dhib ugu qabay hadda meel aan marra ma lahayn laakiin maanta jidka maanta waa noo fudud yahay meel kasta maanta waa noo fudud hadaan rabno waqooyi koofur galbeed meel kasta aan socono waan mari karnaa Cabdi Maajid Cabdiraxmaan Maajid Diere Raadiyaha Television City Muqdisho.